roob kii baa na soo gaadhay, dooxii baanu dhex fadhinaa, waxa weeye daadkii baa na soo gaadhay. waxa weeye waxaanu doonaynaa gurme degdeg ah. waxa weeye muuse biixi maxal ku hurdaa, miyuu iska hurdaa? Oo dadka miyaanu mas-uul ka ahayn? Dee mas-uul buu ahaa, mas-uul wanaagsan buu ahaa. waxaan ku dhahay magac buu lahaa. waxaan leeyahay muuse biixiyow, magac ha iska rigin in aabti, in kaariyay kugu dhicin, dadkaagu yuu baabi'in, maayirkow, walaalo. dadkiinu yuu baabiin kii horreeyay maanta shalay buu waxaan ku biyo ku baktiyay. maanta waad arkaysay shalay toolo wiil yar ayaa ku dhintay biyihii daadka loo xidhay. annaguna dooxata loogiisan ka tallaawnaa, ma tallaabi karna haddii uu maanta daad soo daato. hooyooyinkii tan yartaa ay qanacsan jiray suuqa uu ahayn ee dhowaan shufeelay, isla markaasina ay degeen dooxa magaalada Hargeysa ayaa cabasho xooggan ka muujiyey dooxa oo hadda ay ku sugan yihiin maadaama ay bilaabmeen roobabkii gugu. sidoo kale waxa ay sheegeen hooyooyinkaasi in ay hadda ka cabsi qabaan in dooxa uu qaato. madaxweynaha iyo maayarka iyo madaxda iyo deegaangudida iyo xildhibaanada iyo wasiirada mid walba waxaan u sheegaynaa inaanu dooxii dhex fadhino, inay halkaa ay danina keentay, oonay xaragana keenin, oon xabuub yar yan yaroo baradha yan yaroo basalasa soddonkii rabadan anagoo afxidhan aanu dul fadhinay, inaanu haddee baydankeeda leeyahay ilaahay dee amarka isagaa iska lehay magaaladii dee sidaa uu u qadaray. alxamdulilah rabbi alcaalamiin, haddaanu dadi nagaga dhiman adduunye waa laga soo kabtaa. waxa weeye deyntii hore waxay ahayd ee jiilaal iyo abaar bay ahayd. roobkii baa na soo gaadhay, dooxii baanu dhex fadhinaa, waxa weeye daadkii baa na soo gaadhay. waxa weeye waxaanu doonaynaa gurme degdeg ah, gurme degdeg ah, in meeluu nalagu tiiriyo halkaas saldhigga hortiisa rugta, saldhigga hortiisa waa naga fadhfadhina. roobkiina waa kaana soo gaadhay, dee soo hooraya mar walba, dee gurme degdeg aanu u baahanay in meeluu nalagu tiiriyo. waxa weeye aan dadkayaga muslimiinta ahee halkaa fadeexaha la been fakatay biruuni ma gaadho. waxaa lanala yidhi guryo ay ka yimaadeen, guryana kamaanu maayn, dadkii gidaarada dhabacadkaa meeraysan iyo kaarinayaasha sidaan nahay ee masaakiinta ahe. markaa deeto markan habeen ka carruuna anagu badkayagu wax walba u sidna baanu hoyanayni. wax iyaga annaga xiran nagama guban, waxna nooguma xaraysnayn meel. waxa weeye annaga waxaana helay amar baana helay, amarkana xagga rabbi buu dee ka yimid, maaha mid aadmi keenay. dadkii yaacaya faxooga lahaa baa annaga na jiiday. waxa iyagii meel iyo meel ay mareen ma garanayno. waxa weeyeense waxaan u leenahay waa dowladdayada iyo madaxdayada sharafta badan leh, dadka waxbaa gubtay un yay odhanine boqol qof oo boqol qoys oo inta waxa weeyaan saddex dabaqadood, dabaqadyadu dhulkay gashay way baabaaday, ilaahay mooye cidina mooga. markaa dabaqadaydii bacadka meeraysanaysay tirada laguma darsan. waxaani hooyooyinka dooxa Hargeysa jooga, waxaani hooyooyinkii waa haenkii gubtay dhibaatada ka soo gaadhay, dadku way isku daba noolaayeen. inantii dhammayd ee boosheer gacad haysatay maanta la qoray hooyaa ku daba noolayd, oo tamaadhada qubta qaadan jirtay, owlaad ku biishan jirtay. anagu waxaanay haddii aan isku kaa sheegna intii karayoonla idinku shaqaysanaysa, anigu hooyo saddex caruur haysatabaanay, karayoon baan ugu shaqeeya, aabo uma hayo, cid uma hayo, anaa u shaqaysanay biishanay. inta halkaa fadhiyeyna dee wax iyo dowladii socotay meelii socota maan arag, shalayna anaa u tabaalaysna u shaqaysanay. maayarkayga waxaan ka codsanna dhammaan, maayar wax kale kaama rabno, duni kalena kaama rabno, maayar magaalada meelahad ka xaadhay uun meel naga dhig, meel naga fadhiisi. hooyooyinka tabaalaysan, hooyo agoon haysata, hooyo ninkeedi waalayay oo guriga ugu xidhan, hooyo la furo la deeriyey baa jirta oo awlaadeedu balaqsanaysay. maayar anagu wax kale ma rabno. maayar markii horena annaga isqacan qabanay, aduna maad qacan qaban, madaxweynena muu qacan qaban, annaga shalay soo baxnay shaqaysanayna awlaadeeda biishanay. hadda waxaan kaa rabnay keliya roobabow waa kan. maanta waad arkaysay shalay toolo wiil yar ayaa ku dhintay biyihii daadka loo xidhay. annaguna dooxata loogiisan ka tallaawnaa, ma tallaabi karna haddii uu maanta daad soo daato. guryaygii awlaadeedu war uma haynana markuu daad maayar wax kale kuma leyna meelna dhig. ragga iyaga xaguu qabtay dooxa maatida maxaa loogu eegayaa? waxaan ku dhi dowlad dhisan baynu ahayn oo qurux badan oo maasha allah aya. waxaan ku dhi qadarkan dhacay ilaahay baa keenay. maxaa dhacay in dooxana lagu eegay? maxaa dhacay dumarka maatida ah ee laleeyahay guryahay, dumarka laleeyahay guryahay ka soo baxeen, dumarkii la biilin jiray ee raggooda biilin jiray ee ayagu shaqaysan wada kolaweynta ahaa, de way iska shaqaystaan, waa kuwa walahda iska haya, in badan baa ku hoos noolayd oo gawaarida hoosteeda hawdka u baxaysa. waxaan ku yidhi bacaha ku hoos iibsan jirtay, kuwii bacaha ku hoos iibsan jirtay gawaarida hoosteeda hawdka u baxayaan ahayn. maxaana lagu eegayaa? dad bukaan u shaqaysan jiray, dad hawdka joogaan u shaqayn jirtay, maatiyo bakti ayaa iyaguba. de waxaan ku yidhi dad bakti ayaan ahayn. waxa weeye madaxweyne, waxa weeye muuse biixi maxal ku hurdaa? miyuu iska hurdaa? Oo dadka miyaanu mas-uul ka ahayn? Dee mas-uul buu ahaa, mas-uul wanaagsan buu ahaa. waxaan ku dhahay magac buu lahaa. waxaan leeyahay muuse biixiyow, magaca ha iska rigin in aabti,
in kariyay kugu dhicin dadkaagu yuu baabiin maayirkow walaalo dadkiinu yuu baabiin kii horreeyay maanta shalayba waxaan ku biyo ku baktiyay inta kale dumarkuna biyo ay ku baktiyayaan meelaan u cirsano ma haysano waxaan kuhi magaxumayaan waddankeena looga bixin rabilaa axmed diiriye iyo nuruddin cali gabyaayo telefishinka c b a magaalada hargeysa.